booliska waa ayaga maxkamadda waa ayaga samafalku waa ayaga gudoomiyaha degmada waa ayaga gudoomiyaha amniga waa ayaga nabiga maxamed magacaygu waa cabdullaahi maxamed nuur shinni beesha maahan meeshaan isugu timid waa beesha habar ceyno beesha murusade markii afar loo qaybshay hal qayb ayay tahay afar markii loo qaybshay qayb tahay xagga tirada waa dadka degmada dayniinle dhulka ugu badan leh waa dadka degmada dayniinle dega dadka ugu badan waa dadka hantida ugu badan ee dayniinle u taalo muddo dheer ayaan waxaan ku baqiilaynay inaan dhowrno midnimada iyo isla jirka iyo walaalnimada waa noo suurtageli weysay maanta waxay nagu kalliftay oo soo noo qorax kuleel inaan halkan nimaado halkaanna waxaan u nimid annagu cabashana maahin dacwana maahin laakiin fariinaan diraynaa waxaan u diraynaa fariintaas dowladda waxaan u diraynaa dadka dhibaatada nagu haaya waxaan rabnaa dhibaatadii horu dhacday inaysan soo naqan waxaan leenahay annaga waxaa dhibaato nagu haaya dad dowladdu ay mandate soo siiso mandate dowladda ka heysta mandatekii la siiyey oo inay bulshada ugu shaqeeyaan la rabayne way nagu dhibaateeyeen waxaa jira dad dhintay waxaa jira dad dhaawaca waxaa jira hadiiba la kuurooyo hanti la burburshay waxaa jira xoolo la qaatay waxaa jira dad inta dhulkoodii carro laga qota dhul kale lagu buuxshay waxaa jira dad dhulkii ay lahaayeen dad kaloon lahayn milkidii lagu wareejiyo loo dhisay waxaa jira dad noolnoolo inta lasoo qabtay ninka la yidhaah la beecshay oo beec ahaan suuqa loo geeyey waxay naqatay degmadu meel dadkana qaarna lagu qaloolo ninka la yidhaah kawaano meelna dadka lagu iibiyo annagu haddaan nahay beesha habar ceyno arrintaasu waa noo qaadmi weysay waa diidnay ma ogolin ma qaada karno nooma cuntanto dowladdu waa federaal ummadday u siman tahay waa inaan xaqeenna helnaa waa inaan dadka ummadda dayniinla deggan ka mid noqonnaa oo waaba nahay dowladdu ay nagu dhowrto haddii nala ku dhowri waayo haddii cid walba wixuu roon waa taqaan annagu wixuu roon waa naqaan ummadda deegaankan ka mid nahay waxaa intaas dheer ninaa dhulka ou lahaay waxaa la yidhi waxba kama qabsan karti ee degmada imaad markuu degmada yimidna shan xaboodaa lagu dhuftay isbitaalaa la geeyey isbitaalkii markii la geeyey waxaa la yidhi degmow soo weeraro markii si hore gurgiisiyaa loo diiday waa la dacwey imaadaa la yidhi degmadii yow taga waa la dila markii la dilana waxaa la geeyey isbitaal isbitaalkii ugu daba tageen waxay dhaheen ninkan degmow soo weeraray waa dembile qolada maamulka ayagaa sharciga gacanta ku heysta nin gurgiisii joogaa loo tagay waxaa la yidhi booskaada goofkaada barkeen haddaa diidana shabaabaa taa waa lagu dacweeyaa aniga hadda meediyaa ka hadla saddex boosoon leeyahay nimankaas maamulka ay u dhisan tahay waxaan i xeelihaayey inaan dad ku dhiman inaan la isdilin inaan dhibaata dhicin waxaan islahay waxaan way isbedeli doonaan waaba soo bateen nimaa meesha joogi jiray nin kaloo asiga la ilmaadeerhow mii keenay degmadu waxay u samaysan tahay maca boolis halfemil anigu ma aqaano kursigaas xildhibaana loo xiraan maqli jira laakiin waxaan arkaa degmo dhan oo dowladdu qabiil u xirta booliisku waa ayaga maxkamadda waa ayaga samafalku waa ayaga gudoomiyaha degmada waa ayaga gudoomiyaha amnigu waa ayaga anigu arrintaas haddaan nahay qabiilka la yidhaaha jufada la yidhaah habar ceyno waa qaada weynay mana aqbali karno noomana qaadanto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.